السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين بقى خيارتي إذا نقول حدا ميل كستو أو أدعى لدي دوني ذكا جوكتان ربدان كريم وموضوع قارة أو أي نكو إيق دونو عافماتك إيا صونك صاحبا يلسان دول بدوني ذي قود كيدا وحلقة سمية دراسة دو حسوب أو لحرين عافماتك صونك صونك إيا مهمة دولي هي عافماتك جرك بني آدمك علمي باريس عافمات oo khabiir ka tirsan jaamacadaha dalka Mareykanka ku baareen saameynta soonka ku leeyahay caafimaadka aadmiga ayaa natiijo aad uga yaabisay oo ay mucjiso ku tilmaameen kaga soo baxday waxaanay baaristoodan ku ogaadeen sida qayb kasta oo caafimaadka aadmiga ah uu soonku faa'iido iyo waxtar ugu leeyahay wargeyska lagu magacaabo Detroit Free Press oo natiijadii cilmi baaristan baahiyay ayaa ku waramaya in soonku yahay mucjiso aadmiga badankoodu aanay ka warqabin oo faa'iidadiisu ka dahnid aqoonyanka lagu magacaabo Walter Longo oo ahaa khabiirkii cilmi baaristan hoggaaminayay ayaa muujiyay sida faa'iidooyinka caafimaad ee soonku ay uga yaabisay aragtidii ay ka haysteen mar qoranna u beddeshay khabiirkan oo ka tirsan jaamacadda University of Southern California ee dalka Mareykanka ayaa ka hadlay natiijada ka soo baxday cilmi baaristii ay ku sameeyeen soonka waxaanu yiri muddo dheer bini aadamku waxa ay raadinayeen inay helaan hab isku dheelitiran oo ay ku ilaalinayaan caafimaadkooda isla markaana kaga badbaadaan cudurrada halista ah iyo dhibaatooyinka caafimaad darro ee sababta u ah cimri degdeg iyo caafimaad darrada ishuwan laakiin waxaanu ogaanay in hab kasta oo hore loo tijaabiyay ama lagu qabay kalsooni aanu ahayn mid damaanad buuxda lagu qabay karo hase yeeshee soonku waxaan oran karaa waa habka ugu habboon ee caafimaadka aadamiga ugu wanaagsan khabiir Walter oo ahaa khabiirka daraasadan hoggaaminayay waxa uu sheegay in dhammaan natiijo kasta oo ay sameeyaan ay ku ogaan jireen in bila kadib xanuunno iyo dhibaato caafimaad qofku kala kulmo laakiin 4 toddobaad oo qofku sooma ay wax kasta oo tijaabo caafimaad ah hore loo sameeyay ay ka wanaagsan tahay waxaanu dadka kula taliyay in ay 4 toddobaad soomaan waana in u dhiganta bisha ay dadka muslimiinta ay soomaan halkaas ayay khubaradan iskaga xireen daraasadan iyo faa'iidooyinka ku duugan bisha barakeysan ee Ramadaan ee ay dadka muslimiinta ay soomaan sanad walba khabiirkani waxa uu tilmaamay markii ay baaritaankooda ku sameeyeen dad muslimiin ah oo soomay bisha barakeysan ee Ramadaan kuwaas oo ay arkeen in dheefshiidkoodii ama marankii cuntadu fiicnaaday difaaci jirkooduna xoogaystay jirkooduna sidii ugu habboonayd u gubay duxdii ama dufankii uu jirku qaadanayay iyo waxyaabaha baruurta ah ee aan u fiicnayn caafimaadka qofka khubaradan oo tijaabadoodii ugu horeeyay ku sameeyay dad soomay ayaa waxay ogaadeen in natiijada ka soo baxday cunto joojintii ay sameeyeen dadkaasi soomanaa ay keentay faa'iido weyn kadibna waxay u gudbeen in dad sooman oo kale ay baaraan waxa la yaab ku noqotay markii ay arkeen saameynta soonkii ku yeeshay caafimaadkooda waxa ay ogaadeen in qofku marka uu soomo jirku burburiyo unugyadii difaaci ee gaboobay kadibna kuwo cusub oo aad u badan uu sameysto taas oo ah hab haddii jirka aadmigu awoodo uu wax walba kaga gaashaaman karo waa marka laga hadlayo cudurrada qofka ku soo diriya ugu dambeyntii khubaradan Mareykanka ah ee daraasadan diyaariyay waxay dadkooda kula taliyeen in ay soomaan sanadkiiba 4 toddobaad taasi oo ay sheegeen inay caafimaadkooda kor u qaadayaan ugana gaashaaman karaan cudurro iyo halis caafimaad oo ku dhaca.